War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada caasimadda Nairobi ayaa ka digtay in weerar argagixiso ay ka dhici karaan caasimadda Kenya ee Nairobi. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in goobaha la beegsan karo ay ka mid yihiin hoteelada waaweyn, xarumaha dalxiiska, weliba suuqyada ganacsiga. Safaaradda Mareykanka ayaa dhanka kale ku boorisay dadka rayidka ah inay ka fogaadaan goobaha degniinada laga muujinayo. Weli lama oga hoteelka la weerarayo ee weliba goobaha ganacsi ee bartilmaameedka ah, balse waxaa digniino adag jeedinaya safaaradda dowladda waddanka Mareykanka ee Kenya, waxayna sheegayaan in Al-Shabaab ay ku soo wajahan yihiin gudaha Kenya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalka Kenya weerar argagixiso ay ka dhaceen sanadihii ugu dambeeyey, kuwa uu khasaare xooggan ay ka soo gaartay dadka Kenyaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku hanjabay in ay burburin doonaan goobo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, walow cabsidaasu ay tahay mid dareen xooggan uu ku abuurtay ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Abdirahmaan Kambale, Kalsan TV, Muqdisho.